warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta amabaxay dalkaasi Suudaan kadib markii booqasho rasmi ah halkaasi uga bilaabatay. Warkaasi waxay noo haya wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdicaasiis Riyeeli. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta amabaxay magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan kadib markii martiqaad rasmi uu ka helay dhigiisa dalkaasi Cumar Xasan Albashiir. Socdaalka madaxweynaha ayaa lagu wadaa in markii uu tago dalka Suudaan ay ka wada hadlaan isaga iyo dhigiisa xiriirka labada dal iyo iskaashiga caalamiga. Madaxweyne Farmaajo waxaa sidoo kale lagu wadaa inuu booqdo qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Suudaan iyo weliba ardayda jaamacadaha wax ka baratay ku sugan gudaha dalka Suudaan. Waa safarkii ugu horreeyay ee tan iyo markii xilka uu qabto madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ku tago magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Cabdicaasiis Cabdullaahi Maxamed, Cabdicaasiis Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.